سلطان علي يوسف عبدي بدا عصو كميدا مدح دقاميد كان سومالي لان سيدا وين لوغا احترامو ايامان تا مارو قدها مقالة عرقابو ورباهين تاقار كلها دليي وحاو قد دا كوميشن كدروشوين كان سومالي لانو ديراي فارهين اداقو كوة جهان اني عدالة دا كدارتين كو مامولان دالكا وحانا وسيدو كالي سلطان كو شيغي اناني مر لباد كدل قادن دونين دولاد عدالة درال لغو مامولو اسلامر كاسنا وكدقان هان قرش اداق ميلو غي يالو isagoo ka hadlaya arrimaha si arrimaha kalena waxa hadaladiisii kamid ahaa een halka waxa uu wadaayaa baaq een adag een cadaalad xumada ay ku kaceen commissionku oo ah een doorashada qaabka ay maamuleen hadii nin walba feejir ku soo fariisalayo waxaan leeyahay commissionow nin walba wax ku fariisalayo ku soo guran lahaa een taariikh madow dalka ha gelinina een waxaan leeyahay taariikh madow dalka ha gelinina taariikh madow dalka ha gelinina een waxa halka laga wado haddaan nahay shacabka heer Soomaali leh khaasin sanaag raali kama nihin salaadiintiina ama Sultan Cali badda casa raali lagama aha dalkuna intii hore loo dulqaatay dib loo dulqaada maayo dalka waxa ka dhacay civil war badan cadaalad xumo fara badan ayaa dalka ka soo dhacay waxa weeye cadaalad xumada dalka ka dhacday waxa ka mid ah dalka ka soo dhacday ciidamada derechooyinkoodii oo maanta inay yari kabtan ku dul jirto nin gaashaanle sare ahaa waqtigii hore gaashaanle sare ku dul sito waxa weeye dhaqaalaha haddii la weynayo baac mushtarka qaabka loo maamulay dalka oo dhan waxa weeye waa cadaalad darro haddaanu siyaasi uga dul qaadanay oo aanu nidin markii uu ku fariistay aanu hambalyeynay oo aanu nidin intaa la hadlimayno uu dhamaysanayo haddii loo qaatay in wixii la doono oo la sameynayo ma aha arrinku sidaa ma habaan u leenahay waxa weeye dalka ha gelinina taariikh madow dalkana waa la warhaynaa cadaalad xumada ka jirta dhaqaalihiisa nooc kasta waa ka warhaynaa waxa weeye muuse hadduu maanta ku fadhiisto waxa weeye sidoo walba wadanka ka dhacaya waa la isku dilayaa sidoo walba ka dhacaya waa cadaalad weeye waxa weeye maanta annagu waa dul qaadanay haddaanu salaadiinta iyo mustanbaadka dadka nahay waxa weeye wixii dalka ka dhacay waanu ogeyn indhahaanu ku haynay tan looguma halgamayn waqtigii dalka lasoo galay geesiinta badan ku dhinteen in wixii la doono laisku sameeyo kala dul qaadan mayno yeelina mayno haddii ninkii gurigiisa quraarado ay yihiin inuu dhagaxa tuurtuuri waxaanu ka xignaa arrin adag baanu ka xignaa arrinkaa waxa weeye kooxaha isku maxay isku qoor jabinaya ee raba inay doorashada muran geliyaan aba ay ku shubtaan wax weyn nin walba xaaraan buu ku fadhiisan lahaa waxaanu leenahay arrinka ah laga digtoolaado ha laga yaa wax badan yaa dalka la gelin dalka mushkiladda ka dhacday waynu ognahay dhaqaale waxa ay tahay in hantidiisii la nusaday in maxay ay tahay waddanka la iibiyey in wixii la doonay la sameeyey waxa weeye dadku indha weydii eegayay waxaanu goosanay maalintii siyaasi ku fadhiistay haddaanu nahay maxay ay tahay maxay u tahay haddaan nahay beeraha Soomaaliland barkooda badan in laga hadlin haddii loo qaatay arrinka baqdin ama haddii aan la leeyahay in wixii la doono dalka laga sameyn karo ma aha arrinkaas waxa weeye geesiintii dalka soo dhagalay way nool yihiin way joogaan waxa weeye waa way arkaan agoomi baa ku qatan ciidamadii baa dulman maxmaanta maxay u tahay 500 oo kun 200 oo kun oo askari baa isku dhex dulman waxa weeye ardaydii jaamacadda ka baxday iyaa dulman scholarship kiiba dulman oo caruurta maalo walba caruur hortooda lagu diraa waxa oo dhan ka dul qaadamayno dalka waxa ka jira ka dul qaadamayno waxa weeye dagaal baa laga xigaa dagaalkana waxa weeye waa la yaqaanaa ninkii maanta maxay tahay maxay tahay ninka jilicsan ninka adag baa la yaqaanaa waxaan leenahay waxa weeye anigu TV-na kamaan hadlin maanta laakiin waan hadlayaa hadalkaygaasuna waxa weeye waa fariin adag waxa weeye nin walba waxa weeye haddii dalka cadaalad xumo ka dhacdo oo wixii la doono la sameeyo oo maxay tahay fojeri lagu gurto fojeri daan waa ku soo gugurahay nin walba ku guriyaha waxa weeye dalka haddii waxa haddii aan dib looga noqon waxa oo nin walba wixii doono ku dhawaaqo waxa weeye wax ay aan filayn baa idinkaga soo bixi doona waxa weeye wax ay aan filayn baa ku soo bixi doona waana lagu waxa weeye nin waliba waxa weeye dooni baa lagu wada jiraa doonidana waxa weeye laba khalabayn ku kala jiraa haddii la daloliyo doonta waa wada degaysaa ninna kulula maayo waxaanu leenahay
dalka nabadgelyada hal la adkayo waxa uu leenahay dalka laga daayo cadaalad xumada waxa uu leenahay xaraaya lagu soo fariisan ninka maanta rabo inuu xaraan ku fariisto waxa uu aaminsanahay saddexdii doorasho dalka ka dhacay inay xaraan ahaayeen maanta soomaalinimada la sheegayo maxay tahay maxay tahay waxa weeye soomaalinimada maana xaraan isku weelisa xaqqa la isku weelilaya waxa weeye ninka joogaa ka maqan ha gaarsiiyo arrinka waxa uu ka leenahay arrin adag baanu ka leenahay heer sanaag haddaan waliba nahay arrin adag baanu ka leenahay talaha waa la iskugu imanayaa sanaadiinta soomaalilayna waxaan leeyahay talo deg deg aha la iskugu yimaado dalka wax adag baa ku soo socda wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdiraxmaan axmed insar magaalada ceelgaabo